دكان قانون دستور إليه المجستو سيدنا محاك يعني إن الدستور كي دولت قولتك يكير فدر القضاء إيهو يعني تسان إني كسر ريان ووقتك سيرا وقدر سنقرا وحانا تاسعد وحدا أن رمضان تددوين سوال إني وبابان حتى حلق السنة إلى هذين وقدر سنة كمان أبين كلام حلقه في هلقه مركب ما extension extension كليد موسى ديبيسا تدكو قف كستو كسو شقي واحد وأجي هاي حلقة سنة يكون ده السنين إن يسن حوي راتي يسن كيني ده كان مركو حوي مركو حكى عن رئيسان وقت كورس كله وقت ده وقت كورس كله حد كيني وقت كورس كله تو سيد نريا مورمانية مركا ده كو إنه ويا دموي ووحي كتلا سنين دستور كيدول قولت كيف فرالك وحي وقت وحي قفصل قفكست أوجي هاي إن يسون حلق فلق أن لغة وكذا حقهاته مركزه هذانا وحي حد حصلت كردين وحي أوجي إن إقبيه ده إلو بنا إن قميص تلو ست ترتيبه فلمن تيجي هلو جورو إن فدرا سيستم كيف ما عن هنقضوا يونيتر سيستم إن وحي أوجي لغة أوجي أو ون كوستن سيجي هل جود تورشي هل صمي أنا ما أصلح لهم حانس نحن هنتي خطر كويين ساعدنا أنا والشباب دقال كبير وجي له القلي أول 2024 نا للسوقي إذا كانوا يقولون أمي إيه وحقي كنن أنا حصله ده كده أنت لو وضع حقي لو وضع واي ساعدنا ده كده لو قلني يا يعني واحد ده كده ده كده خلقيني واقرتي إن عمر واحد أد وقول الله يس إنكم يلقاك اللي جبحه waxa ugu weyn ee Soomaalimaanta ay indhaha ku wada haysa ama ay rabeen waa in xukunkii hoos loo daadajiyo oo dadka awoodi lagu celiyo oo codkooda ay diibtaan oo dad matala oo matalaad la ay deegaanada ka yimaadaan hadii la yiri doorasho qof iyo cod la aada dastuurkii waxa tiri dowlad goboleedada ma waafaqsana way joogeen madaxii dowlad goboleedada marka laga reebo Puntland waa joogan en ma waxa islaada dastuurkooda iska warqabin waxa kaaga dhaca go'aanka sideedaba goormaal la gaaray waxan qosasas lagu wadeey goormaal la gaaray dowlad goboleed hadda maqan in go'aan noocaan oo kale horta la gaaro waxa ku maqan tahay dowlad goboleed kala tirkeeda wax kasto ay ku maqan tahay horta madaxweynaha iyo wasaaraha maxaa xil ka saaran dadka isku hayaan ayay xil ka saaran yihiin qof kasto maqan waa inuu miska keenaa annaga waqtigeedii wad ogeyd hatta waa tii 4.5 ee Puntland kuma jirno mana yeelino anaa tagay taqriiban labo usbuuc baan garow fadhiyay yacni aan negotiate gareynayay ololeynayay in laga soo noqdo oo dalka si doorasho uga dhacdo ma aragtay madaxweynaha wasaare sameynayay hadda way garowe watii kale dadna waa wax karaan si gaar ah oo la fadhiisan karaan qof hadda juhdi galiye anaga oo juhdi la sameynayna ayaga laga rabaa xidhay wasaaraha wax xil qasaaran waxa weeye dalka iyo dadka isku haymtiis ayaga xil qasaaran waa gartay en Umar Puntland deegaan hawa ka soo jeeda en maalin kasta oo masiir Soomaaliyeed isugu yimaadana waxa mooda inay gooni ka taagan yihiin dhibaatooyinka gaarka ayaga haysto oo maalin walba kaliyood garowga loogu fariisanaayo oo erga loogu ahanaayo oo dawladda iyo dadka ugu afduubnaanayaan ma noo sharax kartaa anaa ku sheegay horta sideedaba xamdi dastuur anagu wada jir ah oo wada socono oo hadda hal qofnaa maqneen in laga hadlaysan saalaneen yani mudkhal loo arimaha dastuurka laga hadlo hal dhameystiro anagu wada soconay dhiftaa bal ka waran iyada qof maqaya anagu iyo maya shakigiyo zaida يعني حساسية دي ويان هذا أنكر يسني وهذا إرك قش أيده تفرار وقتاعي هو هذا دول قولت وكم قيني هي وهو ما هو مغنى ده إن حدنا عن دهنو وهذا ما استدنا الدستور كي سيدا فرمان الله ما استدنا وقت أيده أن دتك يدريان كي دول تش أمد سؤال أن ترفع عن القلب خورت ما هذا تهي الدستور مسحلنا حمدي وهي أقولن إن رمتي إن ده مركز تو هشيس على عي بدل أنا واحد على إن هشيس كيلو فلم وي هذا أنا جا دور شوي 4.5 مدة لسود لا تن صدح سنوي إلا ما أنت عرفت ما أنت يقول أجا إن واحد تحي حير إيه سنة هنا حل أنت مركز
halkii markuu dheeraaday ayaa haddii qolo kastaa waxay u arkaysaa see dadkii loogu ceshaa doorashadii. Innaga hadda doorashadii ka dhacday local councilka ee Fulnaan waan taageernay, runtii waan ku faraxsannahay in dadku ay bartaan. Khaladaad ma leedahay? Waa leedahay. Waxyaabaa kasoo doorasho kasta wax kasoo dhacaa, waxba kasoo baxay, waxbaa laga gaabinayaa. Laakiin saasoo tahay dadku inay bartaan marka wixii khaladaad iyo wixii laga gaabiyey tan ku xigtaa laga sax waa muhiim. Mar runtii Fulnaan maadaama de ayada ay muddo soo jirtay oo hadda dowlad goboleedyada kaleeto, hadda dowlad goboleedyada qaarkood dowladda dhexaa masruufta oo runtii budgetkeed ku xidhan yahay. Marka waa garan kartaa yacni taas waxay keenaysaa culays. Haddaana dadka federaalka jooga aysan ahayn dad waxgarad ah oo aaminsan oo runtii siinaya dowlad goboleedkii fursad inay fakirkooda ku matalaan, dee ay yihiin dad cunaqabateyn dhaqaale ay kusoo rogaya dowladeeda kartaa adag tahay inay arrimahan gaar uga istaagaan. Taasaa keenaysa Fulnaan xoogaya maadaama ayada dhaqaale iyo inkam ay leedahay inay ka cawato ama ka istaagto waxyaabaha markaas maalad. Laakiin waxay ila tahay qofna dalkan anqowga la iskaga xidhaya, qof dhihi karaa anaa ka maarma iyo anaa banaan istaagayo ma jirto. Laakiin laftirkooda haddii markasta uun buuqooda u taagnaa soo midnimadii iyo wadajirkiisaameynku ma yeelnayaan? Waa ku saxsantahay. Hadda Saciidani ana waxay ila tahay inuu fadhiisto wuxuu diiday diido wey, ma imaanayo miis xoogaa yar arrintaas laga fiican caqliyad ma aha. Ma caawinayso dalka iyo dadka aan rabna inaan dhisno. Banaankan joogaya caqli ma aha, waxay ahayd inuu yimaado wuxuu qabo sheego diido miiska isagoo fadhiya. An lama qabo taas inuu inta istaaga gaar u dhaho ma imaanayo ma yeelayo iyo arrintaas waxaan u arkaa arrin runtii biseel siyaasadeed aan lahayn. Laakiin in miiska la isugu yimaado waa waajib. Wixii la isku diidayay iyo wixii kale oo miiska la isku diiday marka. Laakiin ka maqnaanshaha wax gar oo ay siinaysa hawo yaraatay ma jirto. Waa gartay. Hadda go'aamadaas waa go'aan kama dambeysa lama dhihin. Wadankii laba gol uu leeyahay, aqalkii xildhibaanadu way joogaan, aqalkii saraa joogo, golihii baarlamaanka joogo, golihii wasiiraa jiro, wax iyagaa dib loogu celinayaa. Go'aan gaaristeedu waa dhiman tahay. Dowladdu hal sanay hadda joogtaa, saddex sanay jaanis haysataa. Waxay maanta bilowday inay ka shaqeyso doorasho sidii loo heli lahaa saddex sano kadib meesha laga bilaabi lahaa. Sanadkii koowaad la bilaabay, wixii kasoo baxaya, wixii dood iyo wixii ka wada hadal ana golayaashii ay quseyso sharci dejinta loo gudbin doonaa. Iyada laftirkeeda soo inaad adinka xitaa ka war dhowrtaan waxa kasoo baxaya Puntland oo kale, xildhibaana u joogo, aqalkii sanadku waa wakiilada deegaanada, way u joogaan. Wixii ay qabaan waa isku mid oo shalay oo dani asaa soo doortay. Ma dadkii aan mataleynin horta anigu waxay la tahay waxyaabaha dadkan soo jeedintooda soo jeedin kariya ma wataan daytikaala xad ciidamay wataan dadka maqoriga ku qasbayn maya mashiinarigii dowladeed, dhaqaalihii dowladeed iyo influence-kii dowladnimo ayay u isticmaalayaan inay hirgeliyaan fakalkan.